وانو خرش سفر لحين وانو خرش محير سمين لحين محانو وحكو سعي كرينا مشاهر كتا عيدو بو لكن وحي قرن كان لوغو شقينا ايي انو وحك عان تيري كتيرا ما اوحل بانتك عان تيري لو قلنا ايي وحكو لوين هاي يالا عم باهو لسو عسين كرر صدا عم باهو مشاهر كرر صدا عم باهو لك الله كرر صدا ايي انا تيبل شده كفكر تامياني كاها بوانان انتا كرر صدا ايسان ايدوكو العقد شرعيا قولا اهانو بو امدح بنانا ايي دقال اهان امو مدح بنانين

xdibaan ko aan ka doodin miisaaniyaddii ayaa siduudub anii taasina hore walogu dhalijiray golihi idinka horeyy ee mudaaammanadasadruntii hadaan ka jawaabo su-aashaaad weydiisay ee ah goluhu wuxuu duuduub ku ansixiyey odoroskii miisaaniyadda aawaxaan doonayaa weriyey inaan waxoogaa tafsiila ku siiyo oo ku saabsan arintaad waiga weydiisay E, miisaaniyadda odoroska miisaaniyadda labada kuniyo saddexiylaaatanka iminka waxaa la keenay muddo maxaa luaa shan wiig ka hora shalana waa laansiiye shantaa wiig waa bil iyo toban cisho in ku dho weeye e, waxaa loo dhiibay oo hayay guddi hoosaadka maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada jamhuuriyadda somaalilan runtii guddidaasi dadaal aaad u dheer oo marka loo eego wakhtiyadii hore dadaal aad ka badan oo ay shaqaynayeen hadh iyo habeen ayay geliyeen isla mar ahaantaa waxay la kulmeen dawladda qaybaheeda kala duwan ee ay qusaysay miisaaniyaddu bulshada qaybaheeda iyo goloweynahaba qaybahaas kala duwan oo dhan way la kulmeen awel markii hore maaliyadda iyo wasaaradda maaliyaddun baa la kulmi jirtay dowladda wixii ay ka qusaysay maaliyaddu hase yeeshee iminka arintaa guddidu way bedeshay sunno cusub oo aada u wanaagsan oo aanu aada iyo aad iyo aad runtii ugu hambalyeynayno iyey bedeshay isla mar ahaantaa waxay la kulmeen oo ay albaabada u fureen dhammaan uh, xildhibaanada golaha wakiilada hadday tahay guddi hoosaadyada hadday tahay shirkadoonka hadday tahay xubnaha guud ahaanba ayaga oo aanu mar walba aanu u gudbinaynay wixii tale iyo tusaaleha aanu haynay isla marahaanta laamaha ka tirsan dowladda ee ay qusaysay miisaaniyadduna ayaguna cid walba way la fadhiisteen dowladaha hoose la fadhiisteen

oo wasaaraddu ay gaar u soo maaragtay u soo qortay iyou asaguna ama dabada ka riixi lahaa taasina runtii waa arrin ay ku ammaanan yihiin ay ku sharfan yihiin aad iyo aad baanu runtii ugu mahadnaqaynaa shalay waxaad arkayseen dadaalkii ay soo geliyeen ee ay goloweynaha u soo gudbiyeen ee lagu codeeyey waxay keentay markaa in golaha dee waa lays weydiiyaa waa la itiraamay xildhibaanada golaha <gul, ka tirsan eh, had iyo habeen shantaa wiig soo shaqaynayey dadaalkay soo geliyeen ee eh, annaguna aanu ka war haynay ee eh, albaabadeedu noo furnaayeen ee eh, aanu wax walba u sheegaynay waxaanu eegnay

isbedelka ballaarhan ee ay ka muuqato xilkasnimadu ay ka muuqato daacadnimadu ay ka muuqato inay eforti ama dadaal aad u wanaagsan ay geliyeen taas markaas lama odran karo markaa oo lama xaqiri karo goloweynihii duuduubbu ku ansixiyey hase yeeshee waayadii horun baa la arki jiray waxaan cidabo ka doodin waxaan cidabo ka shirin laakiin tani waxay ahayd mid ummadoo dhan u furan markay guddahoosaadku dadka la kulmayeen

waxaad ogaataa guddidan hawsha waday waa bili aadan ilaaha unbaan khaldamin wax walba dee boqolkiiba boqolmaaha shantein afarood baansinayn hadii la isiaaho odoroska miisaaniyadda umadda ilaahay oo dhan ee reer somalilan oo dhan oo baahi wada qabta hadii lasa ka wada kafeeya lama wada kafeyn karo markaa waxaan isleeyahay dadkaa dee maaragtay baahia gaarka qaba aad iyo aad baan runtii u ixtiraamayaa waa dad u qalma in waxyaabaha yare xeedadaa yarn hayno ina gacanta wax looga geliyo xildhibaan maadaamo ayyihiin dadkii ugu mudnaayo dadki dee baaya gaarkaaqabaayiiin soo xeedrhadaad sheegtay dadkii ugu mudna lagu horesymaord runtii markaad eegto bini aadanka qof cid waloo baahya hisaaba cid walba way mudanta maxaa lagu iaahaa ayagana dee wasaaradaay inta badan hoos tagaan wasaaradahaasi baahyihii soo qoreenna waa laga yaabaa inay dee qeyb ka mida ay ku jirto ayaga lafdigooda wixii ugu jirayna waa ku dabageli doonaa inshaa allah oo inay halkaa wixii ay ugu jirayoo waayo dee madax ku-xigeennaay leeyihiin wasaaraduhu markaa wasaaraddaa ay hoos tagaan ee ay qeybta ka yihiin koleyba waxaan isleeyahay ayaguba kama gacad madhnaa way ogyihiin

Uh, lacag dowladda dhexe ay u qabato dowladaha hoose oo ol, ol, la idhaaho telf uh, oint fif laba iyo tobaniyo badh oo lacagtaasi markay ururto loo qaybiyo degmooyinka uu uh, uh, so, si ka koobay somalilan taasoo mid walba dee qoonto la siiyo isla mar ahaantaana sida uu xeerka dawladaha hoose uu sheegaayo uh, ay line minister u tahay wasaaradda uh, arrimaha guduhu Uh, markii aanu duba eegis ku samaynay lacagtaa kabka ah eh, ee la siiyo dowladaha hoose waxaanu ogaanay in sidii la rabay aanay u wada gaarin islamar ahaantaa baaris baanu ku samaynay baaristii waxay noo soo uh, baxday in ay wax ka maqanyihiin wixii ka maqan markaa waanu usoo celinay uh, dowladaha hoose ee uh, eeda biida iyo siida lacagtaanusoo celinay sideediyo todobaatan bilyan oo shilinka somaalilanda iyo ilaa sadex boqol oo milyan oo hilinka somaalilandah ayay noqonaysaa waxaanaanu ugu darnay kabkoodii oo marka hore sharciyan inay wada helaan ay ahayd laakiin aanu ogaanay inaanay ka helin iyuunbaanu ugu darnay sidii uu xeerku sheegayena ay iyan, e, tahaay, e, waxana, e, u kala helayen way ukalelyan sidaa markay tahay waa aanu welibana aanu ku darnay in lacagtaa la, la mashaariceeyo oo aanay noqon lacag kaashuun u gasha dowladaha hoose e, laakiin lacag xagga mashaariicda horumarinta ee ay dowladaha hoose u fuliyaan degmooyinka ay de, xukumaan de, iyaanu u gelinay degmo walba waanu u gelinay waanu u qeybinay waxaanu rajeynaynaa inshaa ta allahu tacaalaa in ay dowladaha hoosena lacagyoogaa ka maqnaa ee aan markii hore xisaabtii ay maaragtay mashaariicdiiasoo kordhi ay soo gudbiyeen aan ku jirin in ay sida ugu wanaagsan ee ugu maaragtay hufan ay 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 ugu dadaalaan ay u qabtaan isla mar ahaantaana xubnaha golaha wakiilada ee ayaguna hawshan kasoo shaqeeyeyna waxaan rajeyni lahaa inay iyaguna lafdigoodu kala shaqeeyaan maayaradaa hawshaa mashaariicdaah isla mar ahaantaana bulshoweynta waxaan usoo jeedin lahaa inay iyagu lafdigoodana ku dabagalaan oo ay kula socdaan maayarada ama golaha deegaanka degmooyinka ay marata ka tirsanyihiin si ay u ogaadaan wixii soo kordhay ee loo soo jaray ee ka maqnaa iyo wixii hore ee iyagu marka horeba aysay soo gudbisteen ee aabmiisaanadooda ku jiray in ay deegaamoda sida ugu quruxda badan ugu wanaagsan ay ugu noqdaan ayaan urae usoo jeedenyagana xildhibaan baaritaanka a samaysayne lacagta kabka ee dowladda dhexe aad sheegta inaa si sa ugu celin jirin dowladaha hoose baaritanka aga kogaatee laagaas in lamarijirwaxaad ogeyd guddihoosaadka maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada waxa ay la kulmeen qeybaha kala duwan ee danenyaasha miisaaniyadda oo ay kamid yihiin guddoomiyaasha degmooyinka ama golaha deegaanka ee gobolada qaar ka mid ah ayay la kulmeen baahiyay ka hadleen waxyaabihii la weydiiyey lacagyoogi miisaaniyadoodi wa laga wydiy wa uqabanayaan e, inay kabkaa wada helaan arimihii soo baxay ka mid bay noqotay anaguna goloweyne ahaan in mudoaba imaka hawshaa waxaanu wadnay inaanu si aanu toosa aanu degmooyinka haday noqoto kuwa gobolada iyo kuwa hoosaba haday noqotoba mid walba kabku inta uu gaado iyaanu isku dayeynay inaanu ogaano waxaa noo soo baxday in kabkan loo diraa aanu si saxa u gaadin oo for exambl aan hadday degmo meel ah oo la rabay inay laba bilyan gaarhaan inay mid saddex biloodkiiba wax kala duwanigaahaan mid al bilyn bargaao mar laba bilyan gaahaan mawax ka badan wa ka yar dabeetna waxaanu eegnay waxan maxaa keenay in wixii ay wax fadhiyoh noqon waayeen

sixr barar hayo xaaladdu ku adag tahay ayaa bulshadu waxaa isweydiinaysaa in golihii wakiilada ee ay doorteen iyagu tii bulshadua iska horumariyaan oo dhaqaala ay eegtaan oo lacagtiiyu kororsadaan horto waa run marka cadadka lacagta la eego ee lamsam ama iyadoo isku raran la eego oo ay ku qorhan tahay madaxaa golaha wakiiladu uu ku leeyahay miisaaniyadda marka la eego waa run waxaa la odhan karaa waa lacag halkaa ku jirto oo ama ha yaraato amaa badnaato hase yeeshe marka detailska loo galo ee idinku lafdigeynu aad egtaan e... miisaaniyaddu waxay leeday madaxyey leeday taqriiban madaxyadeedu wuxuu ka kooban yahay ilaa sideediyo toban madax ilaa boqol inku dhow e, madax walbana madax kuxigeen waxa e, e, lahaahleya imika tusaale ahaan golaha wakiiladu sideed iyo ide sideed iyo sagaashankaa madax ee miisaaniadda ku jira hal madax buu ku leeyay hase yeeshee wuxuu miisaaniyadda ku sii leeyey madax ku-xigeynno madax kuxigeynadaas waxa weeyaan waa ka howlsocodsiinta waa ka gunooyinka waa ka shidaalka waa ka mushaharka waa ka noocaasa annaga haddaba markaad eegto miisaaniyaddeeda markaad eegto madax kuxigeenada wixii annaga mushahar aanu ka qaadanaynay herkaa ama madax ku-xigeenkaa layidhaaho laba madax ku-xigeen baanu annagu ku leenahay golaha wakiillada haddaanu xildhibaanada nahay waxa weeyaan waa waa madax ku-xigeenka mushaharka iyo madax ku-xigeenka gunna fadhiyeedka markaad eeklo labadaa midna waxba kuma qornaa guna hawleed baa ku qoran waxaa ku qoran hawlsocodsiinta golaha waxaa ku qoran xeer samaynta waxaa ku qoran ofasaydka waxaa laydhaaho in xisaab xidga ama miisaanadda marka loo baxaye la sameeyo waxaana waa waxyaabaha uu goluhu xaqu lahaa markii hore lays odhan karo goluhu marka hore sharciyan gola ahaanunbuu u madax banaanaayee dhaqaalahaan umuu madax bannaaneyn meelaha lays odran karay ka mid tahay waayo immika wasaaraduhu waxay leeyihiin heerarkan imanka aan kuu sheegayo ama madax kuxigeynadaan kuu sheegayo way leeyihiin madaxyadaa ay leeyihiin hadday tahay ka hawlsocodsiinta hadday ka shitaalka tahay hadday ka wax walba tahay miisaaniyad walbana wuu u kordhaa oo wasaaraddu sidaad la socoto miisaaniyaddu dee way korodhaa kharashkeeduna wuu korodhaa macnaheedu waxa weeye wasaaraduhunbuu dee kharash ka soo kordhaa ama iddan ciddan maarata ay ka kooban tahay miisaaniyiddu madaxyadanay ka kooban tahay kharashna way la kordhaan kuwa wax soo saark daklina way la kordhaan markaa dakligaa ay lasoo kordhaan imanka wasaaradaha waxaa ka mid a herkii iminka gunna hawleedkooda wuu u kordhaa kii shidaalkoodu wuu u kordhaa kii howlsocodsiintoodu wuu u kordhaa lama eego oo lama ee, maxalagu ha, e, ha, a hadaad dubu noqotaad isbarbar dhigto sanadkii hore wasaaradha mid kamid hadad soo qaadt for mid kmi da soo qaado oo aad eegto sanadkii hore arashood aoms korodhwaa arysa madax kuxigenadaasbaa la kordhy anagana kuwaasubaanaloo kodlakn anaga saiyan oo xildhiba wagaanlama kordhin waxaanaloo kordhiyay

goluhu marka laga yimaado dee mushaharka ama gunooyinka fadhiyeedka uu qaato hawlsocodsiin aada u ballaaran baa joogta oo golaha dee dhex taalla oo dabadda ka baxsanoo la taliyaal sharciya khuburo xagga dhaqaalaha ah qaar xagga sharciga ah iyaa golaha lagu soo laraa oo marka xeer la samaynayo dee dadkaasi intesi bay ubaahanyi waxay u baahanyiin gunooyin la siiyo xagaa laga doonayaa waa in lacagtan halkan lagu kordhiyo ay ta qayb ka ahaadaan si markaa tayadii waxsoo saarka ee e xeerdejinta ay so ay maaragtay wanaagsanaato u madax bannaanaato e shacabkuna ay maaragtay tayadaa soo baxaysa ay ku diirsadaan iyuunbay noqonaysay markaas wax allaalo wax annaga na loo kordhiyey oo mushaharah ma jirto herarkana dee waa la eegayaa markaas ee, bulshada waxaanu leenahay walaalayaal anagu ma nihin dad maanta ka fikiraya in aanu jeebadayada wax ku ceshano waxaad ogtihiin qof wal oo naga mida ogolaha wakiiladaa kharashkuu soo galay iyo hawshuu soo galay iyo dadaalka aad la soo gasheen xildhibaan wao golaa wakiilada ka mid a bulshada dadaalka la soo gashay wa way ogtahay

mid baan kuu sheegayaaye <laughs> odoraskii miisaaniyadda ee labada <laughs> kun iyo labayo labaatanka waxkabeddelka iyo kaabista aanu ku samaynay lacag ka badan boqol bilyan oo somaalilan shilin ah ayaanu hortaa isku badbedelnay oo aanu meelahay ka maqnayd keennay oo ay ka mid tahay kabkaa dowladaha hoose eaatanka bilyan ahaayoo aanu u soo jarnay oo ay bulshadii ku celinayaan waa qayb ka mid a miyaanaanu shaqayn maxaa keenaya xeerarkii bulshadu lahayd ee howlsocodsiinta saddex iyo toban milyan lacag ah oo aanu ku samaynayno in intaasoo keliya ay muuqato maxay u muuqan weyday lacagtaa fara badan ee maxaa lagu idhaahaa siddeetanka bilyan ku dhow ee aannu soo jarnay maxay u muuqan weydey waads weydiinaysaa soo maaha waaad <ah <liksomality> <ah like <ah oh <ah so waxaad like is weydiinaysaa maxay taasi ay u muuqanaysaa tan waxay ka mid tahay waxaanu annagu gaar u leenay maaha waxaanu bulshada ugu shaqeynayna bulshadu maanta waxay u aradan tahay oo ay u jeelan tahay in ay hesho xeerarta yeeshan inay hesho jek ambalance in lagu sameeyo maxaa l haha fulintii lagu sameeyo oo aanu ku samayno oo aanu ku dabagalno hase yeeshee haddaananu wasaaraddiina ay leedahay kharashkii hawlsocodsiinta ila waa institutiane instituushankii dhammaa ee dowladnimada qayb ka ahaa ee wasaaradahan ka sarreeyey ee xeer dejinta ahaa haddaanu hawlsocodsiinba lahayn oo aanu kharash safar lahayn oo aanu kharash xeer samayn lahayn maxaanu wax ku sixi karaynaa mushaahara deciid warba mushahar wa qaadataa

wixii ad toosin haysaan wixii wada shaqayna wuu daah furanya goluhu goluhu ma xidhnaa hadday gudihoosaadyada yihiin hadday goloweynaha yihiin ummadda waxaan u sheegayaa waar waxaa yaraanu kordhinnay ha ku mashquulina ee ku saabsan hawlsocodsiintee waxaad ku mashquulshaan in aad guddihoosaadyada baahiyaha jira aad leedihiin iyo waxyaabahaad aragtaan inaad u soo gudbisaan oo aad golayaasha goluhu waar toosulasoo xidhi weliba khaasatan annagu gudida dabagalkaanu nahay an ka tirsanaya imaka oo wixii baarhisa iyo wixii toosina inaad toos <coughs> noola soo xidha aa noo keentaan baanu aada u jecel nahay